السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توا عنا ونعكسن داو ديال الجستيال كان وبيج يوتيوب كدولنو تي في علدنا كله ورر أي وربحنا عن ذيك قصة قد بنا إمك وعد كسر وطن وربحنا كوبان أو إنك قال لدونه حالة دال كصومالي إثيوبيا يويل بعد دال كسودان قد بدأت كده من دون توا حاكم إذا مركز وبح سفارة مريكان كوموجنة يا إن أبي وحال كوحياي xilliga ay doorashada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka bilaabanaysay oo maamul goboleedyada dalka oo dawladda federaalka ee Soomaaliya shaacisay sida Masar iyo Imaaraadka Carabta ay ugu lug leeyihiin inqilaabka gobolka ka taagan iyadoo Suudaan iyo Ethiopia ay qallaso xoogan ay ka jiraan hadaba saameynta ay dalalkaasi ku leeyihiin ay soo gudbin doonaa taariikhdan waxay ku beegan tahay 6/11 sanadku 2020 iyo koow aynu guda galno wararkaas oo dhan safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa ugu baaqday dhamaanba dadka Mareykanka inay si degdeg ah uga baxaan magaalada sabab la xiriira in mucaaradku ay ku soo dhawaadeen iyadoo 9 kooxood ay ku dhawaaqeen isbaysi karana dawladda qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa uga digtay in xaaladda amniga ee dalka Ethiopia ay tahay mid faraha ka sii baxaysa waxay ugu baaqday dhamaan muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Ethiopia inay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu macquulsan digniintan ayaa timid kadib markii 9 kooxood ay ku jiraan kooxda Tigreega ee TPLF iyo waliba tan oromada ee Ola ay jamcihii ku dhawaaqeen isbaysi cusub oo jeedkiisu yahay in ay xukunka kaga tuurayaan ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed TPLF ayaa arbacadii sheegtay in dagaalyahanadeeda ay soo gaareen magaalada Kimeza ee gobolka Amhaarada oo 325 kilometir waqooyi bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Bahrain Gabre oo ah wakiil ka tirsan TPLF oo heshiiska isbaysiga u siixday Washington ayaa sheegtay in waqtigani uu ka sii dhamaanayo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Wahagaag gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa shaaciyay in toddobaadkani amaba toddobaadka soo socda ay bilaabanayso xildhibaanada golaha shacabka si rasmi ah isla markaasina dowlad goboleedyada dalka gudoomiye Cirro ayaa la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu soo dhamaaday diyaargarowga doorashada golaha shacabka isla markaasina doorashadu ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho ayna toddobaadka soo socda ka bilaabanayso deegaan doorashooyinka maamul goboleedyada dalka Cirro ayaa intaas ku daray in magaalooyinka maamul goboleedyada loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka ay u daabuli doonaan agabka doorashooyinka oo dhameystiran sida warqadaha codbixinta santuuqyada iyo agabyada kale ee muhiimka ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa tilmaamay in rajo wanaagsan ay ka qabaan doorashooyinka golaha shacabka ee ku soo dhamaaday waqti aan bannayn maadaama uu diyaar garoobeen doorashada guddiyada heer federaal iyo heer maamul goboleed uu soo dhamaaday hanaankeena doorashada waqti badan ayuu soo jiitamayay rajada haatan waa ay wanaagsan tahay waxaana ballanqaad aynu ku gelinay madaxda maamul goboleedyada guddiyada doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu galo doorashada golaha shacabka ayuu yiri gudoomiye Maxamed Cirro doorashada golaha shacabka ayaa toddobaadkan ka bilaabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana xildhibaankii ugu horeeyay ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar halka midka labaad noqday Biixi Iimaan Cige walow la hakiyay natiijooyinka doorashada ay ku soo baxeen Mahdi waa tahay iminkan waxay ino eegaynaa sida Masar iyo Imaaraadku ugu lug leeyihiin inqilaabka gobolka oo dhan mudaharaadyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay Suudaan dibadbaxayaashu waxa ay kor u qaadiyeen sawirrada madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al-Sisi iyo dhaxal sugaha Abu Dubay Maxamed bin Zayid waxayna ku dhawaaqeen erayo ka dhana iyaga oo si cadi u diidaya taageerada u hayaan afgambiga General Abdul Fitah Al-Burhan ee dalkaasi hadaba dibadbaxayaasha Tunisia ayaa sidaasi oo kale sameeyay intii ay socdeen mudaharaadyada ay kaga soo horjeedeen afgambigii ku dhacay madaxweynaha Tunisia Kazi Zayd runtii wax dib yar ka jira bannaanbaxyo ku baaqaya xurriyadda iyo dimuqraadiyadda dunida carabta iyadoo aan la soo bandhigin sawirada Zayid iyo Sisi hadaba farriintaasi waa mid cad dhalinyaro badan oo carab ah ayaa aaminsan in Masar iyo Imaaraadku ay matalaan caqabadaha ugu waaweyn ee isbeddelka carabta iyagoo isku dayaya in ay aasaasaan kacdoon kasta amaba
labada dal oo muuqda in gobolka oo dhan ay markaasi ka wadaan amaba ku lug leeyihiin qorshaha Gambiyada iyadoo sida muuqata diyaar u yihiin in ay sameeyaan wax kasta oo ay ku jiraan markaasi ku xadgudubka xuquuqda aadanaha si loo joojiyo dalabaadka markaasi isbeddel doonka dimuqraadiga. Waxaa sidaasi mar la yaab leh in labada Sisi iyo Wilibna Zayid ay taageeraan inqilaabka isku dayeen markaasi Khalifa Haftar ee Liibiya. Inqilaab dadka markaasi ka dambeeya dalalka Sudan, Tunisia iyo inqilaabkii Al-Burhani ayaa Sudan iyo Masar waxa ay ka mid ahaayeen dalalka ugu horreeya ee soo dhaweeyay tallaabooyinka ay ku doonayaan in lagu hakiyo baarlamaanka iyo kala daridda dowladda Sudan. Burhan ma uusan fulin karin afgembigaasi haddii uusan markaasi uusan taageero ka haysan dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, saraakiisha Mareykanka iyo Imaaraadka ayaa wada hadallo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa xiisadda Suudaan. Waxa aana moodaa in Imaaraadku uu gorgortan ka gelayo magaca Burhan, taasi oo ka turjumaysa doorka mugta leh ay ku taageerayaan afgembigii ka dhacay dalkaasi isla markaasina lagala wareegay dowladdii rayidka ee hoggaaminayay ra-iisul wasaare Cabdulla Hamdoog, iyadoona markaasi xaaladu ay ka sii dartay. Haddaba dhibaatada kacaanka, ana Binu Zayid waxa uu hagaajiyey markaasi dhibaatooyin kacaan isaga oo kaashanaya Sacuudiga iyo Israa'iil sannado badan. Dad badan ayaa u haysta in uu yahay cadowga koowaad ee dimuqraadiyadda ka jira dalalka Carabta, maadaama uu burburinayo isku day aan tiro lahayn oo dhalinyarada Carabtuna ay ku doonayaan xorriyad iyo dimuqraadiyadda. Haddaba Binu Zayid ayaa taageero markaasi siiya oo isagu u arkaa mid markaas uu ku taageerayo taliyaasha iyo weliba dagaal ogayaasha guud ahaan ba gobollada Carabta sida Masar, Liibiya, Yemen, Suudaan, Suuriya. Lacagtaasi ayaa warbaahintu waxa ay u adeegsataa qalluucinta iyo kicinta kacdoonka Carabta, isaga oo sida muuqata ka doorbidaya wada shaqeynta generaalada ciidamada marka loo eego madaxda rayidka iyo weliba dowladdii uu hoggaaminayay ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan Hamdoog. Masar, halka Sisi markaasi uu xubsiibtay maxkamadda ugu horreysa ee dimuqraadiga ahayd ee dalka ka dhacday amaba afgembigii 2013-kii, taliska mar uu sii jiray ayaa waxa uu istay taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo Carabta iyo Sacuudiga iyo Israa'iil ay markaasi ku taageerayeen. Si kastaba haatee, Sisi waxa uu sii wadi doonaa in uusan si been abuurana ugu adeegayo kacaankii 2011-kii dhammaadkiisa iyo weliba dhibaatooyinkii soo wajahay dalkiisu ay ku jiraan muran biyo-xireennada iyo weliba dhanka Itoobiya iyo Masar. Imaaraadku labaduba waxa ay dagaal kula jiraan Islaamiyiinta gudaha gobolka iyo caalamka, iyaga oo markaas u arka markaas xisbiyada Islaamiyiinta inay yihiin cadowga ugu weyn ee xukunka markaas ugu yimaadeen doorasho xor iyo xalaal. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii iyo macluumaadkii aan idinkaga haynay ee wadamadaasi dhowrka Soomaaliya, Suudaan iyo weliba dalka Ethiopia. Fadlan hadaad nagu cusubtaan ugu soo biiro subscribe noo saar lana wadaaga saabtiina kale mahadsanidiin.